وزير كوزارة داريمة حادبة دا سومالا دكتور سعود علي جري ورباين تكولا اللي حفيز كيزا يكور بحية سعودة لك لدون وكسو مري دلالك انجريس كي سويدن يمريكن كا كل مولا يشي سراكيل كترسان دلال كاسي برجدر يا سومالا لان اكو دغان دلال كاسي حفيزي وصوف رياري مكلا زيقو كا دينا وحوري وكو سابسن سعودة لان كسو مري سدح ودن لوان سعودة كازو حي بلوضي لحية طبنكي بشي مي waxaan ku soo noqday waddanka 29kii bishii May waxaan soo maray saddex waddan waddanka Sweden iyo waddanka Ingiriiska iyo waddanka Mareykanka ee waddanka Ingiriiska waddanka Sweden oo ugu horeeyay waxaan kala qayb galay furitaankii xafiiska Somaliland ee Sweden ee kala qayb galay ee waxa xafladda ka soo qayb galay dad fara badan oo ka socda bulshada ee reer Somaliland iyo saaxiibadood baa way ku jiraan xubnaha ka socda baarlamaanka waddanka Sweden si wanaagsan bay u dhacday aan waan ka soo gudbay waxaan soo gudbay waddanka Ingiriiska halkaas oo aan kala qayb galay xafladii xuskii 18ka May shir weyn oo halkaa lagu qabtay isla markaana waxa bulshada aan kala qayb galay barnaamij laga sameeyay waddanka Ingiriiska aan kala qayb galay laftigeeda waxa kula fursad aan u helay inaan wareysi badan aan la yeesho saxaafadda BBC da radioga television ka journal kale way ka mid tahay journal kan Financial Times ka waxaan kala kulan khubar fara badan niman loo yiraa dad badan oo runtii halkaan kala kulan waxaan uga gudbay waddanka Ingiriiska waddanka Mareykanka halkaas oo aan si rasmi ah uga furay xafiiska Soomaaliland ay ku leedahay moodada dalka Mareykanka intii aan joogay waxaan fursad u helay inaan la kulmo madax ka socota dawladda Mareykanka xubno kamid ah Congresska ama baarlamaanka Mareykanka laftigiisa saxaafadda khubaro kale ayaan la kulanay si wanaagsan ayuu runtii ayuu noogu dhacay kulamada aan la yeelanay dadka kala duwan oo dhan markii dambe waxaan uga gudbay magaalada Washington magaalada New York halkaas oo aan kula kulmay madax kamid ah jamacadda qulamada ka dhaxaysa ujeedada socdaalka runtii waxay ahayd in aan kala qayb galo sa markii hore baan sheegay bulshadeena xuska xafladda 18ka May isla markaana sidii aan u xoojin lahayn xiriirka naga dhexeeya innaka iyo wadamada aynu soo marnay dhinaca maaha dhinaca dhinaca walba baan dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca iskaashiga intaba sidii aynu u xoojin lahayn magaar runtii waxaan kala kulanay soo dhaweyn badan baan kala kulanay intaa ka bacdina wasiirka wax laga weydiiyey adigniin ka soo baxday dowladda waddankaasi Ingiriiska oo la xiriira waadiniinteeda u safraya Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo saamiga dowladda waddankaasi Itoobiya laga siiyey heshiiska ay Soomaaliland iyo shirkadda dekedaha maamusha DP World kula wareegtay dekedda Barbara isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi ka iyo Mareykanka waxa hadii jeer waxay soo saaraan talo ay u jeedinayaan shicibkooda marba xaaladda nabadgelyo sida ay tahay wadamada guud ahaan ba caalamka dhanba oo de Soomaaliland ay ka mid tahay talada imka ay ka bixiyeen marka aad eegto website kooda marka aad gasho runtii mid cusub maaha waa mid bariyaha jirtay weeye waddanka Soomaali waddanka Soomaaliya la isku oran jiray Soomaaliland iyo Soomaaliya imka waa la isku qaada xaaladiisa waa xaalad adag baa la yiraahdaa waa looga digaa dadka ma doonayaan inay u safraan waxaa laga reebaa magaalada Hargeysa iyo magaalada Birbir ayaa laga reebaa runtii taladaas mid inuu habboon inaka ma waayo xaaladda nabadgelyo ee ka taagan Soomaaliland way ka duwan tahay xaaladda nabadgelyo ee ka taagan Soomaaliya halka runtii waxa ka jirta cadaalad darro ayaa ka jirta haruna waan ugu wada hadlay ilaa iyo iminka shirkadda maamusha dekedda Birbir waa shirkad aan wada leenahay inaka iyo dowladda Imaaraadka ma hayna ka iyo DP World shirkadda DP World hase yeeshee waxaa la isla gartay si dowladda Itoobiya u isticmaashay dekedda iyada laftigeeda inay dana ku yeelato oo ay maalgashato sidaa u maalgashanayso maxaa yiraahday shirkadda DP World maalgashiga waxaa la isla gartay inuu noqdo qiyaastii markuu la isla fahmo inta weli wada hadalkii baa socda weli muu dhamaanin inuu noqdo ilaa 19 sida loo kala siinayana wax weeye boqolkiiba 14 waxaa siinaysaa DP World in aan waxaan siinaynaa boqolkiiba 5 saas bay noqonaysaa insha Allah marka lagu heshiiyo Ismaan Ahmed Ismaan Star TV Hargeysa.